باكستان ayaa si ku meel gaar ah u joojisay adeegyadii moobilada iyadoo oo malaayiin qof u dareereen goobaha cod bixinta si ay ugu codeeyaan dawladda cusub. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in talaabadani ay tahay mid la damaanad qaaday isaga oo soo hadal qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee argagixisnimo ee dalka ka dhacay. Doorashadan ayaa imanaysa ku dhowaad laba sano markii uu ra'iisul wasaarihii hore سياسي جاركتي ويسكو بدلي عمران خان حلي لوغا توري عد كالسونيه أساقو أرين تاسي مرمرسية كدقان أيا أفايين كاو هادلي وزارة دا أريمها قدها أيا يري دا عدوين كيو قدن بيي إي أرقاق حيسادا إي دالكا كدعاي وحلقو وعيي نفقاليا وحانا لغاما مارمان إلا قادو تلابوين أمان سلو إلاليو شرعيقا يكالا دنبينتا لوغا نهورتاقو خطرها إيمان كرا laba qarax oo bomba ah ayaa 82 qof ku dilay arbacadii shalay gobolka Balochistan ee ay ka arimiso. Xilitaanka waxaa sidoo kale dhaleeceeyay Bilawal Bhutto Sadari oo ah wiil u dhalay ra'iisul wasaarihii hore ee Benazir Bhutto, kaasoo ku baaqay in adeegyada dib loo soo celiyo. Si degdeg ah Mr. Bhutto sidoo kale u tartamaya jagada ugu sarreysa ayaa sheegay in xisbigiisa Pakistan People Party oo loo soo gaabiyo BPP uu la xiriiray guddiga doorashooyinka iyo maxkamadaha si loo soo celiyo adeegyada dalka. Dalka ayaa heegan buuxa la geliyay, waxaana goobaha cod bixinta lagu arkayaa ciidamo aad u tiro badan. Xeerarka adag ee ku saabsan caymiska doorashada oo ay ku jiraan wax laga sheegi karo musharrixiinta ololaha iyo weliba ray ururinta ayaa jira ilaa dhammaadka cod bixinta. Rabiil Axmed Diri, CBTV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.